كوحدة على شباب دد يدونيو وح اي دافين مجرو سيدا اد هالكان کا اركتد وا دد ساكي يغو هرد غرغو دي وغسو غلي فرر کا قرحي وينا اغو تلا غلين اني امد شعب کا اهي سوماريات كوح سوقان سيدا وكالي دمير كان اد اركتان وا حيوان بهاهينا او ان وحبك الاغين لكن افر تيو لغود ايا اي على شباب کا قوين قرحي ساكي اي اغو تلا غلين اني امد سوماريات كلايان ايونا سبب سدي دمير كان اد اركتان daawada yaal ku soo dhawaada muuqaalkan oo aan idin kugu soo gudbin doono waxyaabihii mucjisada ahaa ee saakay ka dhacay halkii ay al-shabaab qaraxa ay ka geysteen ee dadka shacabka ah ugu tala galeen inay ku baabiyaan balse ciidan geesiyaal ah oo naftood horayaal ah ay ka hortageen qaar badan oo ka mid ahna ay ku shahiideen qof kasta oo muuqaalkan soo gaaro waxaan rabaa inuu u duceeyo dhalinyaradii geesiyaasha ahaa ee haliyeeyada aan ku tilmaami karo ee saakay ka hortagay qaraxyadii kooxda al-shabaab ay rabeen inay dadka shacabka ah ee magaalada jooga intay soo dhex galaan ku baabi'iyaan midna isaga oo sii ordaya gaarigii lagu qarxiyey midkii kalena ay ciidan geesiyaal ah cabdibale inta ka horgeeyeen halkaas ay ku shahiideen waxyaabaha daawadayaal dhacdooyinka yaabka leh ee laga xusi karo saaka waxaa ka mid ah in dad iyaga oo hurhurday guryahoodii ay ugu galeen fiirirada qaraxii al-shabaab ay la beegsadeen xero ciidan oo ku taala magaalada muqdisho duleedkeeda geesiyaal soomaaliyeed oo dadka magaalada muqdisho ay ku hurdayeen ayaa saakay naga baxay oo aan u tacsiinaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ehelkooda weliba waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan in madaxda sare ee waddanka ay daawadaan si ay arrintan uga falceliyaan wiilashii geesiyaasha ahaa ee sawirradooda halkan ka arki kartaan ee saakay wax cajiibka ah sameeyey runtii waxay mudan yihiin in waalidkood iyo caruurtoodii iyo noloshoodii laga warhayo dowladdana ay xaqoodii meel ku ogaato runtii wiilkan dhalinyarada ah waa wiil mustaqbal ifaya lahaa laakiin intii dad shacab ah ay baabi'i lahaayeen wuxuu ka doortay in gaariga cabdibilaha ah ee uu waday uu ka horgeeyo gaarigii kooxda al-shabaab ninka naftiis halligaha ah uu waday ee rabay in saraakiisha ciidanka xeradooda uu dhexda intuu ka galo isku qarxiyo laakiin ninkan ayaa ogaaday oo gaarigii ka horgeeyey inta ay dadkaas baabi'i lahaayeen naftiisana uu la carari lahaana ka doortay in naftiisa uu u biimeeyo waxaana halkaas ku shahiiday isaga iyo sidoo kale rag kale oo ka tirsan geesiyaasha ciidanka qaranka soomaaliyeed runtii waxaan leenahay ilaahay jannadii firdowso ha ugu bishaareeyo waxay ahaayeen rag geesiyaal ah dadka oo dhan sidaas ma wada samayn karaan wixii ay sameeyeen laakiin waxyaabaha yaabka leh daawadayaal ee dhacdadii saakay dhacday laga soo wariyey waxaa ka mid ah meeshan sidaa ka aragtaan waa dameer miskiin ah oo xoolo ah oo meeshaas afartii lugood uga go'ay qaraxii al-shabaab waxaa halkaas ka cad dad iyo duunyo iyo deegaan iyo dal wax ay dhaafeen iyo diinba wax ay dhaafeen al-shabaab inaysan jirin ay dadkii shacabka ahaana baabi'iyeen dunyadii baabi'iyeen deegaankii baabi'iyeen diintiina ka been sheegeen runtii ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ninka isqarxinaya ee dadka shacabka ah laaynaya ama isku dhex qarxinaya guri soomaaliyeed ayuu ka soo baxaa guri ayuu ka soo tagaa ninka nin geed ka soo dhashay maahane soomaaliyeey naftan hal maalinay go'daa hal maalin ayaa la dhintaa waxaan idinka codsan lahaa inaad soo sheegtaan meesha nimanka qaraxyada abaabulaya iyo gaariga meeshu ka soo baxay inaad sheegtaan aroos ma gaarti ninkaaga hore muu aragta ma taqaan maya taleefon waa iskala hadalni gurigay ma arkin lama siin doorasho ay ku kala xulan karaan qofka ay xilo u noqonayaan taasi waa maragba doonto haddana mid kasta ahi oo ka mid a gabdhahan waxa ay maqashay codka nin loogu sheegay inay u dhixi doonto waa dhaqan maafiyanimo ah una eg jilinada laga sameeyo horjoogayaasha daraag dilariska ah filimadaasi silaca ah ayaa lagu arkaa tacdiibinta iyo ka ganacsiga haweenka aad u yar gu ahaan iyo qolfoof ahaan caqliga saliimka ah ma tilmaamaya xal u helidda askarta baahiyahooda jinsiga ah laakiin madaxweyntooda jabhadaha ee ku go'doonsan dagaalada kaymaha waa loo dusiyaa haweenka yeelkadeedee inaan loo ekaysiinin warin rabbi waa fasir u furan culummada diinta oo ay tahay inay si adag ugu sheegaan waalidiinta soomaaliyeed ka beri ahaanshiyaha xadgudubyadan
نونا محمد إبراهيم أونسان كول حسين نور عبد نور آدن فوسيا إساق نونو فاضم محمد حسن إقرأ إبراهيم حسن سوبان عبد الله الشيخ محمد أيالا قبطي جولاي لحي توبان كيدي سنة كان بوستي جدا سوق بعادة لقرى ربا بورتا حمولكا وبحضة قبالة قارحان شبالة دحية قل قدود دا أهان وحي لسي ميه انقار حلية تقليفكا هالكا كوا كمدا يسن حتى قارن سنة يتوان سنو عم حكمة دهرفة ديو تدوبة ايدة سنة تدوبة دوبة وحي ادو ناين وصود البضي و إلا بورهكا و إلا كسماعيل الله كيني إن لو جيو قواريت لو نجيو ماشي ay joogeen oo duur ka celer ah waxa ugu doomiyay si wada jira waxaan u eedeenay maadaama isku wada mid yihiin guurkooda iyo naagahooda iyo shabaabka naftirkooda waxooda dhan ay isku wada mid yihiin waxaan ku soo wada eedeenay inay ka wada tirsan yihiin urqaal shabaab sidoo kale in la soo doontay dawladda ka qariyay waxaan ku heesan waataas waxay ahayd shabaab baad soo doonto inay beedhabtay maada iska diwaan galshaan in shabaab ay soo doontaa la ogaaday dhahan taas ma dhicin waa qodobka 14aad ee xeerka dagaalanka argagixisada oo sheegayo waajibnimada in la sheego xuq argagixisa ama xubin argagixisa awdiinagu qoy haye umaalay beer balato awdiinagu qoy aha shabaab war ma shaqayn aha laakiin wadaadka al shabaab waa aha aha yaa kugu diray wadaadkaaga saal lagu diray ishe way dare maan yaalay bay way dare aha ha wadaa kaaga magaciis hasan siyad abdurrahman abaha manuli maya yaa kugu dir adiga adeerkay adeerka muxuu ku sheegay muxuu ku dhahay ma magaday laaki daray gaado yare aha ha anina bay ay dare aha ha haddii yaa ku wadi yaa aad ku dhahay intee si u bixiisay intee u socoto yaana ku hagaay adiga yaa ku hagaay ana babaydayo koy baydo baara kuray amara koy amara ba ku taway hatana suubad koy leere suubad le koy aha aha kadib u tusuud eel dheero dadkan oo gabdhaha kula socda yaa istaqaanin intaas ka soo raacdan maya baawr kale ku kulanay aha aha qof oo ku wada ma jiro oo suubad yaa ku geey yaa ku maya bajay leere hatana suubad le koy aha baawr kimay tidan aanay qowde shawaab aha bay dowi keema shawaab min kale shawaab ah adeer ka iter seemadan xariir kala soo biday oo shawaab ka nagatay oo lan shawaab leekin ka dare ay walid kale iter ma walid ka inta rooga qabkeen leekin ka dare meel la sharaxay ku bi aw ka kii fool in dal dhimay hay aw ka dhimay hay adeer ka ila iter adeer ka inta roobi baadi meela rebu anna el leeri inta lanka li dar magaje maxamed ibdilil aralay mooshan um kasayan magashi ya ibdilil shaamad karam la ramoos ma kasaw ani mugursan ko lam kuriyan el dalat yi dareen aha bay daw gadaal she baadi e aha ya qiimaadi bay daw ku imaadi gaar ahaay guriga aan joogay waali soo doonti aha aabe ay gudare yaksadant ninka dadkiis aha maga is abdullah aha bay daw gaari ku soo raay mugdishay maali amar baawr kulay ku raay suubadana oo gaawdi aha inta usocoto el der aha ninka hormu aragta ma taqaan maya taleefan waaskan hadal nigirigay markin ya ku hagaad ya ku caay xagta ku dhahay si qablaha ma yaqfa istaqaan in saracayn baydhab baawr kale ka wad kulumni adin ninkii kugu diray intee ka imaatay intee u socotay ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa soo dhow waalidka ay inga daray sumaay ka imaaday aha el dheerin soo daay aha suqbaad kale in salaama aha adig ma ya qasna jirtaa tawneefar san aroos ma gaad yaa kugu daray markaad ay arad yaa adeerkay muxuu ku dha ninka tiseeri aha eleerin baaseeri aha ninka ma taqaan adiga daarak maya eleerin soo dhig yaa isee ku soo baxay intee ku soo baxay intee soo martay buur aan soo qoy buur aha xamara qoy aha suubaad qoy eleerin soo saaka bay aha yaa ku dhoway warkaas
darafyada madashan ganacsiga ah ayaa kala jooga halkan waa kan ku xigeenka xeer laaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida maxamed abdullahi khalif iyo abukaata xuseen arif sheekh ali mudan gudoomiye eedaysanayaasha dhamaan waa under age waa da'yar sida ka muuqata qiraaladooda 14 15 16 17 sano ay wada jiraan kulligood waxay ka soo tageen deegaanadoodii oo ay u badan tahay baydhabo dhulkay soo mareen suuqbacaad boosteejada laga rar baabuurta ayaa lagu qabtay iyagoo u socda ceeldheer hay-adaha amniga ayaa arrintaasi ka hortagay ayagoo feejigan ay ku qabteen hay-adaha baarista ku soo wareejiyay hay-adaha cadaaladan hadda la horkeenay maxkamadda mudan gudoomiye maxaa sababi kara marka gabdhahan under age-ka ah inay masaafo intaas la eg soo jaraan waxaa sabab mudan gudoomiye waalidkii iiga dhalay ayaa wuxuu si khasab ah ugu daray rag ka tirsan khawaarijta al-shabaab oo ceeldheer joog intaas uguma ekeenne waxay ku qasbeen inay goobaha ay joogaan ugu tagaan waxaa la yaab leh mudan gudoomiye eeday sanada lixaad iqro oo 14 jir waalidka 14 jir ku daraaya nin dila ah oo arxan daran oo duurkaas ku jiro oo kadibna baabuur inta u saara u tag dhahayo oo raba 507 kilomitir inuu jaro baydhabo ilaa iyo ceeldheer 507 kilomitir waa iyadoo la og yahay inay waddadu bahal ay ku jiraan oo khatartu ay leedahay qof dumar ho gabara ay qof kasta arki karto iyadoon wax muxrama la socon wax walaala la socon waddadaas lagu daayay mudan gudoomiye waalidkaas ma garan karo qalbiga uu leeyahay sababtoo ah waalidka by default wuxuu u yahay naxariis naxariis isaga laga soo gaaray bal cagsi ayuu noqday isagii bahalkii ku daayay maxaa yeelay waalidku isaga gaajooda si uu muxuu ahaa ilmihiisa ay u dhargaan isaga khatarta isku dhiga si ilmihiisa u noolaadaan hadda tii ma dhacday ma dhicin isagii waalidkii ayaaba ilmihii khatarta u dirayba oo nin shabaab ahoo dadka laaya oo argagixiye ah oo argagixisada ka tirsan u diray ninkaas dawladda dagaal kula jirto xabada 4 lagu rida duqeymaha socda gabadha 14 jirka ayuu u diray mudan gudoomiye garsoore al maxkamadda sharafta leh waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa marka koowaad in waalidkaas tilaabo cad ay maxkamadda ka qaado sidoo kale waxaan codsanaynaa in eedaysanayaasha dhammaan lagu wareejiyo hay-adaha dhaqan celinta si rehabilitation loogu sameeyo maxaa yeelay waxaa la rabaa in laga badbaadiyo naftooda ninkay u socdeen oo shabaabka sidoo kale waxaa la rabaa in laga badbaadiyo waalidkii iiga dhalay naftirkooda khatar bay ku yihiin maxkamaddu waa maasanta madal gudoomiye gabdhaha mid baan xabsiga ugu tegay aan ku soo wareystay xabsigaan ugu tegay waana soo wareystay madal gudoomiye sida aad maxkamadda horteedooda aad maxdarkaba ay ka sheegayaan iyo sida ii sheegaan horta waa is waafaqsan yihiin ilmo yaryar oo ikhtiyaarkooda mid iyo laba markii laga reebo aan ikhtiyaarkooda aan waxba ku guursan wey ninka guursadan aysan aqoonin asbaabta kalliftana waalidiintooda waa la xiriiray sababta kalliftana waa weydiiyey mabadii waxay joogaan ilmuhu waxay ka yimaadeen deegaan shabaabku ka taliyo awood aan ku diid ilmaha yararka waxaan u soo dhiibnay aan faraha qaadnay awood aan ku diidno oo aan ugu diidno oo maya aan ku dhaannay maba yeeli karno leanno annagaba bidaxna laga jarayaa bay yidhaahdeen marka duruuftaaba nagu kalliftay yidhahdeen inaan intaas nolol ka raadinno kumana waalidkoodna kuma qanacsana xataa dhiibista la dhiibay waalidkood kuma qanacsana qanaaco saxa ma jirto ayaguna dee eedba ma laho waa masaakiin oo ilmaha yararkaa weeye oo aan ikhtiyaarba aan lahayn
marka saasaan ba dambi u jiray sida waafaqsan qodobka 16 dambi ba ma jiraba dambi ay galeen ilmahaani ma jiraan asaalatan ba waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa in horta marka koobaad xurriyadooda la siiyo dad ehel u ahoo magaalada jooga oo haynayana waa joogaan oo lagu wareejin karo mas-uuliyiin lagu wareejiyo waxba dowladda ku cuslayn mayno lagu cuslayn mayno ehelkooda magaalada la jooga ilaahay waa soo badbaadiyay gacmaha amniga oo qabtana oo naway mahadsan yihiin dad dabiinta oo ayaga qabta oo magaalada ku haya baa la helayaa waxaan maxkamadda ka codsanayaa xorriyadoodii in la siiyo damiinna loo dhiibo maxkamadda waa maadsanta dhinacyada dacwadda ayaa garsoorka u daayay maaraynta kiiskan ka yaabsaday waa kan gaashaan la saaray xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo faraya hay-adaha ay qusayso go'aankan bacdama todobada gabdhood ee hortaagan maxkamadda ay isugu jiraan kuwadda ahaan aan qaangaarin iyo kuwo aan u bislaanin garasho ahaan isla markaana aysan ka helin waalidkood xanaanayntii ku habboonayd oo ay nafahooda halis geliyeen waxay maxkamaddu amraysaa in dhammaan todobadooda lagu wareejiyo barnaamijka xanaanada iyo dhaqancelinta haweenka sidoo kale waxaa la farayaa hay-adaha amniga inay la socdaan xaaladahooda nololeed iyo tooda nabadgelyo maxkamaddu taasi ku xiran tahay waa xoog iyo xeelad beeleen khawaariijta hubaal waxaa adkaan doonto marka argagixisada laga itaal roonaada kadib isku baadi goobidda shakhsiyaad hiddesidayaalkooda ay isleeyihiin laakiin aan loo haynin diiwaan sax ah cabdiqaadir ciise warbaahinta qaranka muqdisho